waxa uu si kedis uga soo baxayaa barkada biyaha ay ku sii gabaabsan yihiin. Waa waqti qallayl ah, sidoo kalena halkan waa uu ka qadab tagayaa. Xoolaha iyo xayawaanku waxay isku afkartaan urta. Run ahaantii midan yar hooyadeed waxay kala kulantay dhib maadaama ay aqoonsan weyday hooyadeed iyadoo dhex gashay dhoqawga. Waa mid weli daba socota. Waxay sugeysaa intay ka qalaliso dhoobadu, isla mar ahaantaasina mar kale hooyadeed ay kala kulmayso aqoonsi. Dhoobadani waxay u tahay kuwan iyo xaasiyada ay khatarta badan leh dabin. Waxay isku dayayaan inay ka cabaan xayawaanadu, kadibna waxaa ku dhagaysa dhoob. Waxay soo dhex galaysaa dhiiqada. Waxay ka soo qaadataa dhalaheedii oo haatanu dilaacay, isuna beddelaya xaasil yar. Halkani u dhow ama kambalka webiga halkan, isla mar ahaantaasina waxay ku sii dhexdaynaysaa dhoobada. Waa mid ka mid a sababaha weli uu ku sii baaqiga tahay halkan. Barkada dhiiqada badan aaggeeda, isla mar ahaantaasina waa mas-uuliyadda keliya ee saaran inay ilaaliso dhalaheeda. Chaaniska noloshu waa mid aad u yar halkan. Ugaarsadayaashu way badan yihiin, sidoo kalena kuwan yaryari waxay ku dhiman karaan dhammaantood hal saacad gudaheed. Waa qaar ka qadhaabta, isla mar ahaantaasina halkan ay ku ugaarsaday xaasiyada badankoodu wayna wada cunaan. Waxaa sidoo kale dhib weyn kuwa jeerta, middaas oo ka qaadaysa kana cunaysa waxay haystaan, isla mar ahaantaasina ay gaajada u geynayso wax waliba. Waa qaar socdaa waa kala xoog badan kalena boobaya waxay helaan, sidoo kalena lagu dhex qaday karo halkan. Dhibaatada ugu weyni waxay ka haysataa middan jeerta ee xoogga badan, middaasoo dhammaantoodba dhib ku haysa iyo xaasiyada, isla mar ahaantaasina qaarkood qaniinaysa sababtana aan la garanayn ilaa haatan. Muddo 9 bilood ah halkan hal mar ayaa roob yar ka da'ay oo badnayn. Xayawaanadu waxay naftooda khatar u gelinayaa inay soo cabaan biyahan. Waxaanu arkaynaa midda yar ee jeerta oo dhex qaadaysa xaasiyada iyo sidoo kale raqda, isla mar ahaantaasina ku dhowaanaysa kuwa ugu waaweyn iyadoon kaba baqahayn. Waxyaabaha cajaabka ayaan halkan ka arkaynaa waxaa ka mid ah midda weyn oo dhasheeda dabada ka riixaysa iyadoo ku dhex tuuraysa iyo xaasiyo aad u khatar badan, kana mid ah kuwa ugu waaweyn oo cunaya deeradan halkani ka arkayna ay qabteen, isla mar ahaantaasina kaga dhex degista dhasheeda halkani waa mid aad u khatar badan. Waxaa ammaan ugu filan joogista hooyadeed, sidoo kale midda yar xoogaa waxay muujinaysaa cabsi, balse hooyadeed way suubtaa. Waxay laabta ka ogsoontahay inaanay ku dhacahayn, waxay dabada ku haysaa qaar xoog badan oo nabad ilaaliyaalka ah halkani.
waxa isku beddeshay halkani meel khatar badan, meel khatar gelinaysa duurjoogta nafahooda. Waxay u yimaadeen inay ka helaan wuxuuna ifka ku qooyaan xayawaanada qaarkoodna ciidda ay faqayaan. Mid xoog badan oo daanyeera oo lab ayaa cabaya intii yaray soo maaxdaba halkan godkan ay faqeen xayawaanada qaarkood. Xayawaano badan ayaa waxbsi galaya daanyeerkani, sidoo kalena midda geesaha fiiqan leh isaga laftiisa ayaa cabsi gelisay maanta. Tartanku waa mid furan meel walba, halkani godadkani waxaa qotay oo inta badan isagu farsamadaasi leh doofaarka. Waa hooyo nuujinaysa mid yar, muhiimadeedu waa inay biyo hesho, balse marar badan ayay nafteeda khatar gelisay. Waa mid isu hiilinaya. Waa mid sii socota abaartu, xaaluf baan ayaa dhacay, sidoo kalena halkan xasuus ayay noqotay. Abaartu waa mid ka sii daraysa marba marka ka dambaysa. Xayawaanada noloshooda way sii adkaanaysaa, hadday noqoto dhanka biyaha iyo hadday noqoto dhanka daaqa labadaba. Sidoo kale halkani way yar tahay shimbiraha beedadkooda inay badbaadaan waqtiyadan oo kale. Nolosha halkani waxay noqotay mid aad iyo aad looga deerinayo waqtigan iyo abaartan. Maalin walba waxaa kordhaya xayawaanada jihooyinka kala duwan kasoo arooraya barkada dusheeda. Waxaa adkaatay noloshii, kuwa labka ahay waxay ku calab burburayaan dhalaha yaryar. Dayrinta iyo kadigistu way badan tahay, daanyeerada dhexdoodu khatar badan ayaa isku hayaga laftooda. Waa mid ka adkaaday xayawaano badan daanyeerku kuna dilaya biyaha halkani ku jira, balse mid ka mid ah deerooyinka ayaa kula dagaalamaysa. Maalmaha waxaa jibaya halkan ka dhacaya, daanyeerada farahooda waxaa ka muuqda dhiig. Dhiiggani waxa uu ka imanayaa kuwa yaryar ee dhashay cawsha iyo deerooyinku oo ka lumaya hooyooyinkood kolkay soo arooraan ay didaan awgeed, isla mar ahaantaasina kelinimo uu ka helayo. Waa qaar aan khatar badan ka aaminsanayn daanyeerka, kuwa laba ee daanyeerka ee xoogga badan leh kuwa yaryar si fudud ayay u dili karaan. Digniin la'aanta iyo ka warqabis la'aanta midda yaryar ee cawsha ayaa ku laaya daanyeerku inta badan halkan. Mid harraad badan qaba oo doofaara ayaa waxa uu oomayahay biyo, balse halkan waxaa ku jira khatar. Khatartu waa mid badan halkan, fiiro dheer ayaa loo baahan yahay. Thank you.
waxay muuqdaan daanyeeradu laftooda iyaga dhaxdooda aan dagaal ka dhaxay waxay isku haystaan raqda sidoo kale deegaanka ku xeeran waa mid aad iyo aad u khatar ah balse cajabtu waxay tahay doofaar doonaya inuu cuno raqda mid yar ee gara nuugta isla mar ahaantaasina inta badan doofaarka waxaa lagu yaqaanaa inuu cuno oo kaliya dooga xayawaanadu halkii kaga jiraan duruf adag iyo sidoo kale kuleelka iyo umaska bacadka ayay dhoobada kaga jiraan iyo xaaska baalka loo yaqaan iyo sidoo kale baasha loo yaqaan jeerta oo iyagu dhoobada qabowga badan leh ku jiraan.